kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka soomaaliya iyo mas'uuliyiin la socotay ayaa kormeer ku tagay waddo dib loo furay oo muddo ku dhawaad 10 sano u xirnayd safaaradda qatar iyo midda turkiga baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa maanta xildhibaanadiisu waxay yeesheen kulankoodii caadiga ahaa iyagoo kaga dooday arrimo ku saabsan sharciga beeraha taliska booliska soomaaliland ayaa soo bandhigay lacag gaaraysa ku dhawaad 1 milyan oo doolarka maraykanka oo lagu sheegay inay tahay faalso wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn qaybta dambe wararka la yaabka leh diyaaradda lagu magacaabo singapore airline oo ay leedahay shirkadda diyaaradaha ee waddankaasi ayaa bilowday hawl aan weli dunida hore looga arag ma ku fakartay inaad tikid u goosato diyaarad joogta airboorka gudihiisa inaad cunto ka soo cunto sida makhaayadii oo aad muddo soo joogto kadibna aad ka soo degato oo aad gurigaaga ku timaado mise ku bixi lahayd lacag gaaraysa ku dhowaad $450 haddaba arrin cajiiba oo ay bilaabeen shirkadda diyaaradaha ee singapore airline ayaa qaybta dambe ee warka aad ku daawan doontaan markan ku soo dhowaada qadar xayisiisa ku xirnow IBS bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS mobile banking degso applicationkana oo isticmaal adeega IBS mobile banking si aad u isticmaasho applicationka fadlan kala soo da google play ama app storeka ku qor IBS mobile banking kadibna guji install si aad ula soo degto appka haddaba ka isticmaal taleefonkaaga adeegyada IBS bank si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah furay adeega jeb oo garaac xidig 810 afargees kadibna geli biinka cusub si aad lacag ugu dirto jeb adigoo isticmaalaya EVC Plus garaac xidig 712 xidig nambarka xidig lacagta kadibna afargees adeega jeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac xidig 820 xidig nambarka xidig lacagta kadibna afargees xirmooyinka adeega qanciye halka $1 waxaad ku heli doontaa $5.5GB $5 waxaad ku heli doontaa $7GB halka $10 aad ku heli doonto $24GB Baysi online money transfer ma rabtaa inaad ehelkaaga iyo saaxiibada lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga aqoonyahana leh in ka badan 30 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeya shirkad kuu sameynaysa in adiga oo jooga gurigaaga xafiiskaaga ama dukaankaaga aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada xigsigayagu waa inaan farax gelino qofka diraya iyo qofka loo dirayo meel walba ay adduunka ka joogaan Baysi online money transfer waa hab casri ah oo lacagta la isugu dirayo iyadoo la adeegsanayo tiknoolajiyada casriga ah waxaana ka helaysaa amaano raqiis iyo degdeg u dir lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta waqti kasta iyo meel kasta oo aad joogto raac 3 tilaabo aad u fudud 1 dooro lacagta aad diraysid 2 ku qor qofka loo dirayo 3 bixi lacagta aad diraysid adoo adeegsanaya bangigaaga waxaad kala dooran kartaa xagga lacag gaarsiinta mobilka in lagu shubo lacag ahaan in loo qaato iyo in xisaabtaada bangiga lagugu shubo adigoon baabuur raacin waqti badanna kaa lumin saf gelin lacag u dir ehelkaaga iyo asxaabtaada kuna dirso qiimo jaban adeega Baysi waa adeega dirso lacagtaada ammaano hab fudud degdeg iyo tan ugu muhiimsan oo ah qiimo jaban farxaddiinnu waa farxaddayada haddaba ha moogaanin oo horay u gaar Baysi online money transfer ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble iyo mas-uuliyiin la socotay ayaa kormeer ku tagay waddo dib loo furay oo xirnayd muddo ku dhowaad 10 sano sababo dhinaca ammaanka awadeed haddaba wariyeena ismaaciil aadan bariise ayaa faahfaahinta warkan magaalada muqdisho nooga soo diray
رئيس وزراء حكومة فدرالك الصومالية محمد حسين روبلي وهلني يكسمها دوق مقدشو أهنا قدومي كحقين كمامو الكيو ماليادة قبل كبنادر أحمد حسن إيمان ياسي ودجيره أفري ودد حريرسا كيلومتر فوي لا يتربونك تاسيو مدسان داها أحرنات سفارات قدر قدومي كحقين كماليادة مامو قبل كبنادر أحمد حسن إيمان ورباهين تلاها اللي يا كشيكي مهمة إلى هذا هاي إن لفرو وددا سي فرتان كا وددا إسكو حرتا نمبر أفر إسكو إسكا تربونك وددا سلوي قان وددا عبد القاسم وحال كان وسوق كرميري رئيس الوزراء سي أو هرين أقول دواقين وددا لفرو أنا وكدولي إن أمر كاس ملاح سر أي بحسي وحن مانتي فرني وددي وحن kadamayna dhagaanti tiil iyo wax walba qashino yilay laga bilaabo biri wadadu waa furantahay shacabkuna way marayaan hadii la idmo guul weyn oo soo hoyatay shacabka muqdisho oo muddo cabasho ay qabeen ah cabashadaas waxa ka jawaabay madaxda sare oo ugu horeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah iyo ra'iisul wasaaraha hadda oo saacadu ay tahay 12:00 ayaa nalaj waxa nalaj joogay halkaan ugu soo kormeeray ra'iisul wasaarihi waxa amarkii oo bixiyay ayaan fulinay dhamaan hay'adii qosiyadana way ka qayb qaateen waana la fuliyay markaas wadaduna waa furantahay shacabka biri wadadan waxay mar doonaan sida wadooyinka kale si free ah ismaaladan bariisa telefishinka Somali Cable magaalada Muqdisho mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho waxana ay kaga doodeen arrin ku saabsan sharciga beeraha wariyeena Shukri Umar Yusuf ayaa kulankii baarlamaanka warbixinta nooga soo dirtay xilibanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta isniinna kulan ku yeeshay xaruntooda ajendaha kulanka looga hadlay ayaa ahaa aqrinta labaad ee hindisa sharciyeedka adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliyeed gudoomiye ku xigeenka gudiga beeraha ee baarlamaanka xiliban dhaayo ayaa ugu horeen hindisa sharciyeedkan warbixin ka siiyay xilibanada magaray gudoomiye mudanyaal gudiga markuu sii hufan u akhriyay dhammaan qodobada ku kooban yahay hindisharciyeedka adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliyeed oo ay hoos tagaan 4 qaybood oo hoos ka tahan koow hay'adda adeegyada baaritaanka shariicada beeraha Soomaaliyeed labo badbaadada dhirta beeradka iyo takhoorka saddex abuurka iyo noocyada dhirta afar xakamaynta kiimikooyinka beeraha isla markaana qodobada ugu dooday dhan walba ku fiiriyay arrimaha uu hadlinayo ahmiyadda ugu fadhiya dalka iyo dadka ba ujeedada iyo saameynta sharigan uu hambaarsan yahay gudigu wuxuu garwaaqsaday in aan sharciyadkan uu waafaqsan yahay shariicada islaamka iyo dastuurka oo qaranka dhanka kale mudanayaasha golaha shacabka ayaa iyaguna dhankooda dood ka yeeshay hindisa sharciyeedka adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliyeed hadda beeraha waxa beeraha ku saabsan keenta qof yaqaan kuma jira cid kale tusaale ma jiraan waa la iska keenaa dukaan baa la dhigaa sida maartay farmashiyaasha Soomaalina arag farmashiyaasha waa dabka ay ino kala wayey qofa farmis soo baran oo daa wax ka aqoon baa farmis furanaya haye waa way maraysa wax rub ku seenaya marka dalkaan iyo dadkiisu waxtar bay ku jiraan waxa loo baahan waxaan sidaan aynu u loolnahay inaanu ka bedelo ganacsatada qaarkood waxay keenaan cunno dhacday waad ogtihiin cunnada dhacday khatar bay leedahay khatarta ilaahay waxa weeye waxtar la'aanka ka sukow waxay leedahay cuduro dekadan xamar aan badde kaza kale waxa ka soo dego baxrin barxeeda laga sameeyo iyo wasaaradda gaadi wasaaradda hawlaha guud oo ayadana gacanta ku hayso baarka la yiraahdo dhagaxa lagu jabiyo kaawooyinka lagu jabiyo baaruudda ah waxaasoo dhan wax nabadgelyo dhibaato u keenaya waay marka aniga waxay ila tahay in gudigan beeraha wasaaradda beeraha ay keenaan baxrintan ama loo yeero hay-adda NISA nabadgelyada ee la weydiiyo maadooyinkan dhibaatada faraha dalka ku hayo ee gacanta ku hayo qaraxa laga sameeyo warqadan hadda inta wada wasaaradda beeraha ee afartan beejo soo giirgiirteen inta qaadno aan ansixin sheekhow dalkan halaagaan gelinay dadkan hala sumeeyo dhulkan dadka awla la barakicinayo mid xabad lagu barakiciyo iyo mid siyaasad ku barakiciya aan joognay cunt
cuntadii ugu dareed ee dalkan aan beerayna inaan difaaci weyno sharci adag oo maxaa la yiraahdaa control ani waxa ila tahay qatartii ka weynaan gelinaynaa sharcigan yaanaan la degdegin oo hadda halano ansixiyo iyo warkii xildhibaan malaqdhaayo aniga dib ha loogu noqdaan qaba ani waxaan soo jeedin rabay ka muqtarax ah in aan la isku hay qaab dhismeedkii hay'addu u dhismaysay iyo shuruucdii beeraha iyo ka hadlaysay caafimaadkoodii iyo wixii dalkan lagu beeri kara waxaan lagu beeri karin kiimikaliskii sidii loo isticmaalayay wax sabareyd oo kala duwan in laga dhiga aniga taasan soo jeedin lahaa oo si fiican oo faahfaahsan oo sidaan ka qoto dheerna looga hadlaa shugrushushu Somali Cable magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda sare ayaa la sheegayaa in uu ra'iisul wasaare ku-xigeenka ku hordhaariyay xil dhibaanad. Wariyeena Cabdullaahi Yariiso ayaa warkan Muqdisho nooga soo diray. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Guuleed Qadar oo safar shaqo ugu maqnaa dalka dibadiisa gaar ahaan dalka Uganda oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa hortagay golaha shacabka si loo dhaariyo maadaama uu ka maqnaa dalka xilligii la dhaarinayay golaha wasiirada cusub uu ka mid ahaa ee dhowaan uu soo magacaabay wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble. Mahdi Guuleed Qadar, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa golaha shacabka waxaa ku hordhaariyay gudoomiyaha maxkamadda sare Baashe Yuusuf Axmed. waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto dhowrana dastuurka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka u yaal. Cabdullaahi Faarax Nuur Yariiso, wararka telefishinka Soomaali Cable TV, magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah beelaha degaa deegaanada Hirshabeelle ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay ku sheegeen inay saluugsan yihiin hannaanka saami qaybsiga baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle waxayna ku baaqeen in cadaalad laga sameeyo arintaasi. Wariyeena magaalada Jowhar Liibaan Laki ayaa warkan noo soo diray. Qaar ka mid ah beelaha degan gobolka Shabeellaha dhexe gaar ahaan Beesha Muhraan ayaa waxay ka cabanaysaa saami qaybsiga asaaskii dowlad goboleedka Hirshabeelle 4 sano ee la soo dhaafay haba yaraatee aan laga qayb gelin dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. waxaana arrinka ka hadlay qaar ka mid ah Beesha Muhraan. waxaan cabasho ka nahay anagoo ah Beesha Muhraan la degta Moobleen Ismaan 4 sano hor loo soo dhaafay xaq kuma haysano Hirshabeelle ilaa maamulka sare. intaas waxaan u sheegaynaa caalamka ama gudoomiyaha gobolka Shabeellaha dhexe Jowhar, gudoomiyaha degmada, madaxweynaha, waxaan u sheegaynaa inuu haq naga maqan yahay. Anu ka dhibanaanahna dhibanna anu dhibkayna ka doodna waaye 4 sano qayliyo hayna wax waxnoo qabto hayna male. Tano kale dhibaato waaye dadka dad muslimiin ah waaye in laysu gargaaro waaye in gadaal layska dayo ma aha garabkiina naga daya gadaal ha naga dayina. Bakaylo waxaa la yiri maxaa la bood boodaade roobka maaba igu daayo kan dambe soo socdo aan kushka dadaydu haya marka tii hor waabana moodiya tan aan moodin aan u qayli u hayna cabasha ximintayna waayne Hirshabeelle ximintayna ka waayne taasaa ka cabado hayna lamada Shabeello. ugu dambeyn waxaa asan dankiisa ka hadlay ugaaska Beesha Muhraan. aniga magaceeda waxaa la yiraahdaa Ugaas Cabdiqaadir Xasan Yaruu Bilaal. ugaaska Beesha Muhraan waa Muhraan waxaa laga yaabaa dadka inay yiraahdaan intuu degan yahay Muhraan. labadan beelooda Muhraan sheegahaysu intay degan tahay in la yiraahdo dhici karto waa run. oo annaga waxaa dirisnaanay 6 shiidle kawoolo eylo maxayra saddex cumarow maxayra makano Hirshabeelle intaas dirsaanaan dirsa ahaane annaga Muhraan hadaan lamada Muhraan hadaan nahay Muhraan intuu degaa yoosi yahay waa Muhraan wuxuu degaa Moobleey asaa isla degan Moobleey Ismaan asaa isla degan Moobleey Ismaan iyo Abgal Moobleey Ismaan asaa isla degan Moobleen Jareer iyo Jaleec waaye Muhraan waa Jareerki waaye Jareerki waaye lamada Muhraan la yiraahdo Jareerki waaye Jareerki waaye
waxay idin sheegaynaa maamulka oo labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxa la soo dhisay maayiradan 2016 waa imaanay waa doodnay qaramada madoobey dhamaan cid walba beesha caalamka waxa uu sheegaynaa 4 sano dhamaatay in aan anaga xabba ku laheen oo mooraan waxba ku laheen oo jireerka moobleen la degan waxba ku laheen ee la degan yihiin waxba ku laheen oo la xaqiray oo xaqayna la duudsaday oo waliba nala aqoonsan la yahay waxa uu sheegaynaa madaxweynaha federaalka waxa uu sheegaynaa inay codkayna oo gaaro oo na maciiradan oo ka soo jibaabo waxa uu sheegaynaa raisul wasaaraha waxa uu sheegaynaa raisul baarlamaanka waxa uu sheegaynaa wasiirka arrimaha gudaha waxa uu sheegaynaa odo dhaqameedka oo lamada gobol waxa uu sheegaynaa dhalinyarada lamada gobol war anaga alxamdulillaah shukro war naagaaba in doodi waxeeda la siiyey moobleen jareer iyo jalaac waaye beesh muhuraan waa maciiraad jareerki waaye waxaa idin sheegaynaa marka la yiraahdo deegaan ahaan bukuraarka dhiiqaaley ilaa qalami ii barakay ayaa degannahay adeganaane waxaa idin sheegaynaa waxaa dhacday dhismihii hore oo 4 sano in anaga nala soo mootiyo nala qadiy haddana la rabo in nala qadiyo waxaa ka cabaheynaa marka dulmiga ka jiro lamada gobol oo anaga nala xaqirayo xaqiraad ma qaadaheen mana qaada doon Liban Abdulle Maxamed Liban Lakiima Soomaali Cable TV caasimadda dowlad goboleed Kirshabeelle magaalada Jowhar Xisbiga mucaaradka Soomaaliland ee UCID ayaa ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo kala diro Commissionka Cudurka AIDS-ka Soomaaliland hadaba wariyeena Cabdiraxmaan Ibrahim ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray Haddaan anigu madaxweyne ahaan lahaana oo qarankan halka ugu sareeya ka hayn laana cid mas'uuliyadda haysa maanta yimi joogtiin Yusuf Kaysa Cabdullaahi xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka oo cid oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigaas uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay hooyo la nool cudurka HIV AIDS isla markaana cabasho ka muujiyay kaalmo laga joojiyay isagoo dhanka kalena baaq u diray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi shirkan jiraayid maanta waxaan u qabtay inaan kaga hadlo arin weyn oo ila xal ka seexan waayay oo islaato xilmi waagu bari doona arintaas oo ah dadka la nool xanuunka HIV AIDS oo markii labaad cabasho ka sheegay TV-ga cabasho aad u daran cabashadaas oo ah qofka marka uu leeyd iyo ka hadlayo imkaniyadka kale way dhawdahay laakiin markuu cunto ka hadlayo iyo wuxuu cuno xaaladu way adag tahay 22kii September 2020ka oo muddo imka ay ka soo wareegtay bil dhawdhow ama 3 wiig iyo bari ayay shir jiraayd qabteen iyagoo ka hadlaya baahi haysa waxaan islaahayna arintaa waxba laga qabanaya waxaan nasiib darro ah bil kadib hadana inay isla cabashadii mid la mid ah ay media ka sheegan taas waxay tilmaamaysaa damir xumo waxay tilmaamaysaa mas'uuliyad darro hadaan anigu madaxweyne ahaan lahaana oo qarankan xilka ugu sareeya ka hayn lahaana cid mas'uuliyadda haysa maanta yimi joogtiin degdeg baan xilka uga qaadi lahaa waayo waa dhiilo hor li wey in dadka masaakiintaa sida afkooda ay ka sheegeen laysku tuurtuurayo waa nasiib darro weyn wey sideedaba markaynu ku hadlayno arrimaha caafimaadka ee qofka ama bulshada waxa qaranku ku aaminay oo xeerarka dalku siiyeen wasaaradda caafimaadka aniga lama siin dadka suuqa jooga lama siin waxa la siiyay wasaaradda caafimaadka xogtoodana iyaga haya haday xogtaasi ka baxday iyaga mas'uuliyadeeda qaaday
dadka hadaba xanuunka la nool waa kam mamnuuc in institutions ay isku turturaan mamnuuc wey hadaba waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha hay'ad baa jirta la yiraahdo hay'adda xakamaynta AIDS-ka hay'addaasi qaranka way ku fashilantay shaqaday u haysay shaqadeedu waxay ahayd wacyigelin in xanuunka HIV AIDS-ku uu la mid yahay xanuunada bulshada ku dhaca maanta waxaynu qabnaa xanuuno ka xun baynu qabnaa oo bulshadeenu la noosoo qaar ka mid bulshadeenu qabaan oo wax iska caadi ah xanuunkani kama duwana xanuunada kale wuxuu bulshadeenu ku dilayaa waa cusaybka baahi ilaa dhimasho abay sheegteen ilaa dhimasho inay qarka u saarayeen caruurahoodu dhintaan cidda mas-uuliyaddeeda horta ilaahay baa kala xisaabtami doona subxaana wa tacaala laakiin annagu xisbi ahaan iyo bulsho ahaanna lagu gubi maaye waanu sheegaynaa cidda mas-uuliyaddeeda leh waxaanan leeyahay qaranka ha iska casilaan cidda xilkaa u haysa ha iska casilaan madaxweynahana waxaan usoo jeedinayaa mar hadday mas-uuliyaddiiba luntay oo laysku tuurtuurayo dadka institutionka xakamaynta AIDS-ka in meesha laga saaray gebigiisa si ay mas-uuliyadda tunka ugu ridato wasaaradda caafimaadku hay-adda gebigeedaba meesha halaga saaro mar hadday ku fashilantay wacyigelintii bulshada oo maalinta AIDS-kuna ay sugayso oo aanay raadiyowga bilaashka waa iyo TV-ga bilaashka waa barnaamij wacyigelin aanay ku lahayn oo aanay joornaalada ku lahayn oo in TV-yada madaxa bannaan ku lahayn oo aanay qaranka dee miisaaniyad bay qaadataa mushaharka waxay ku qaataan inay wacyigelin sameeyaan iyagu hay-ad fulineed maaha waa wacyigelin mar hadday wacyigelintii samayn kari waayeen waxaan leeyahay qaranka faa'iido faa'iido alla faa'iide u hayaan qaranka ma jirto marka waxaan leeyahay dadka loo gurmado hadday hay-adaha qaranka tahay hay-adda ma garanaysaa kaydka qaranka hay-adaha kale ee samafalka hay-adda wasaaradda diinta iyo awqaafta dadka yaan wasaarad kaliya lagu hadlayn dadka wasaarad kaliya yaan lagu hadlaynin waa inaynu ilaalinaa waa inaynu waxay u baahan yihiin ay tabayaan siinaa waa inaynu caruurahooda iskuullada geynaa waa inaynu ka ilaalinaa takoorka iyo ma garanaysaa iyo ka ilaalinaa waa in lagu maxkamadeeyaa cidda takoorta dadka waa in maxkamad la saaraa cidda dadka discrimination ku samaysa ama takoorta marka waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo hay-adihiisa uu magacaabayba in degdeg wax loogu gaaro dadka wax loo siiyo loo ilaaliyo meel ay galaan waxay cunaan iskuulladooda waxbarashada free looga dhigo marka waxaan leeyahay war dadkaas waxay nooga baahan yihiin ilaalin bay nooga baahan yihiin wasaaradda caafimaadkana waxaan leeyahay dadkaasi mar dambe yaa in miidiyaha ku soo noqonay wax laga qabto cabdiraxmaan ibraahim telefishinka soomaali cable hargeysa guddoomiye ku-xigeenka gobolka karkaar ayaa kormeer waxa uu ku tegay qaar ka mid a xarumaha dowladda ee deegaankaasi haddaba wariyaheena maxamed cabdiraxmaan guddoomiye ku-xigeenka gobolka karkaar cabdicasiis yuusuf caamir ayaa kormeer shaqo ku tegay cusbitaalka weyn ee magaalada qardho ujeedka kormeerka ayaan ahaa inuu guddoomiyuhu u guurgalo xaaladda guud ee cusbitaalka iyo qaybaha ay ka socoto shaqada bulshada loo hayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka karkaar uu weheliyo agaasimaha guud ee cusbitaalka qardho ayaa kormeeray qaybuhu ka kooban yahay cusbitaalku wuxuuna warbixin ka dhagaystay shaqaalaha kala duwan ugu horeyn agaasimaha cusbitaalka qardho muuse siciid aadan ayaa guddoomiyaha uga warbixiyey xaaladda guud ee cusbitaalka waxaan ugu soo booqday xarunta cusbitaalka guud ee qardho guddoomiye ku-xigeenka gobolka kuwaas oo indhaindhaynayay ama kormeer ku sameynayay shaqada uu cusbitaalka u hayo bulshada ku nool gobolka gaar ahaan degmada taasoo macnaheedeed kuurgal shaqada socota iyo xaaladeeda aanu la wadaagnay xaqiiqdii soona marsiinay qaybaha isbitaalka uu ka kooban yahay iyadoo dee waqti gelin hore ay tahay mashquulkuna badan yahay runtii oo dhakhaatiirta laftigeed inaan aragno qorshuha laakiin xoogaa noo suurogooday bukaanka ay marka iyada ah ay u shaqaynayaan dartood cumuumaan dee isbitaalka uu qeyb fara badanba ka kooban yahay waqtigaan ku jirno oo ah waqtiga dayrta waqtigaad moodid inugu yaraa
xaaladii soo degantaa oo waqtiyada xagaaga baa aad shaqadiisu iyo hawshiisu ay noogu farabadan tahay aan oran karno runtii isbitaalkan marka loo eego ka gobol ahaan wuxuu ka fargareeyaa in ka badan inta ka baasirtigaysa oo especially qaybta hooyada iyo dhallaanka waxaana ugu badan qaybaha aan aad iyo aad noogu badan oo referalka ah oo noogu kala yimaada gobollada nagu xeeran gobolladaas oo ah haday tahay Bari haday tahay Highland haday tahay Sanaag haday tahay Nugaal dhammaan isbitaalka way u badan yihiin waana soo aadaan qaar ahaan qaybta hooyada ee dhallaanka gudoomiye ku-xigeenka gobol Karkar ahna kusimaha gudoomiyaha ayaa dhankiisa ka warbixiyay ujeedka kormeerkan uu maanta ku tagay isbitaalka weyn ee magaalada Qardho saako bisha tahay 26-kii October waxaan booqasho ku nimi isbitaalka guud gobolka Karkar degmada Qardho kaasoo aan soo booqanay meelaha shaqadu ka socoto iyo bukaamada iyo kulli aanu maartay soo kormeernay oo aanu soo marnay waxaan ku aragnay shaqo ballaaran oo ka socota oo baaxad leh haddii tahay maamulka iyo dhaqaatiirta iyo halwadeenada isbitaalka oo wax u shaqeynayaan si habsami leh oo waajibaadkooda iyo gargaarkooda aad u sareeyo waxaan noo sheegay shaqada in habeenkii 24 saac oo isbitaalku furan yahay 24 hours Maxamed Cabdiraxmaan Salaad Somali Cable magaalada Qardho mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed ayaa si weyn uga hor yimid magacaabis uu malaaq cusub magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya hadaba wariyeena Axmed Saadiq ayaa warkan magaalada Baydhabo nooga soo diray mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si adag uga soo horjeestay warqad shalay ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar Cabdi oo uu ku magacaabay malaaqa mid ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya qaar ka mid ah odayaashaasi oo ka soo jeeda beeshaasi ayaa sheegay in marnaba aanan u cuntamayn magacaabista uu sameeyay wasiirka arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Uulan wali salaamay umada digli mirifle gaar ahaan tan dowladda Koonfur Galbeed madaxweyne jeeb abd aziz lafta garan koray ka baad abashe qabno uno beel leysan bari urse ijmaadi ah wasiirki maxamed muqta maxamed abay kur leeray ya shalay ni tomadi wal unaneen anfaananay suubi umad islaamka dhagnu wa dheejiyaan abashe ku an madaxweynaha baad ogde ninka dareerna fadaan walaayo hoobadan ogaayninno ku horseeto walaayo arintaad ninka dhina fadaan may bananay suubiyay wasiirka shalay warqad madadow injeey may buu sar ma ngaa u shee malaake oo abii kurkuba malaake beelilay samayn uu sumatelay bay dhow u su wasiirka sarmaangi saako dhatiyon alaw edow matifig lang leeraw adeershay dhaliya malaake sadiidun control dhatiyo albeer surinaay sadiidi control dhatiyo albeer indiidi adeershay tan maday doosheeno ay ido mis dogo dad yeelay sidoor si todobar ii jimaadiyo ini af goosadan dhaadu waa ini madaweyn anti arantum buqusayt naam faawayt dhibaato badan isdil rafaada wali baa lagu fadaay unun ma fadaan nabadi barwaaqi fadaan markan walaaga si madaxweyne noo korsay dhibaatada saynay dhinay sidii warsan tiri kale waa inta ku sheegay wala shalay oo una oleysan bari ursi jamaa'adii ana wasiirka arrimaha gudaha suubi wal onay to leysan gaatim waaya nagada wayna ka nagadeena malaaq madil doorado tola dooraday hadii li diidawna tola diiday askari onay to minishi bi oo taliige anshur haqaaderay wal isdama maray taliyaha dugada uma malaaq ummada mesele ummadana meelan fadhi wasiirka arrimaha gudaha hoob is walaalkay maxamed abuukar aqoon dare injeeti
هي كفير سدوي ماذا هو إنه هو يكون سدانه حد لب مفران دلك دورشين درير لانكيو أنا يتو حد ولا بدله ولا سهر لان لبوي ديايو تيوي كيم كشيعان ماذا هو إنه أوان كوات سدانه دلكون أدي مسؤول كه ولا وزير كأريمه جده سوبي وال all ليسان لك أرجل ديو ليسان إمامول كلس كورشينو ليسان يوني تو أمتي دلكون دقيقنا لك أرجل ديو اللي فداو سي ما أنتو كسان على ما يدومان أمتي دقيقلي مرفلة جارهان دولة كوفر قلبت أنكوري ماذا هوينة أبداسيس أصلا ما مات لفت جارين مدن ماذا هوينة ماي كهونا أرنتش علي أنت كديدي أو لينكور هين صوبي وزير كذا وبعض كور هايت ما يكون أصلاً إني أرنتاسن دين وبعض كور هاي نن إني أدخل كوكبة مدوينة دلكات بر إلهي دولة مزولة دون كويدية إني أدخل كوكبة تاسك أصلاً تنكل ما إلنا ولا أركان محمد أبو كور ولا هذا صوبي دي واليوم إني تومن قف المذاهر هذا بريوسك مثال تره بريوسين كلونا تره تومن جفيد هذا قدرت ألان كي أو كان هذا كوال فلا ملاك أو بريوس تاسمر ياس بريوس ده ولا لا ده ديو مسوراو ولا كتلة ده اللي ولا ما ولا أديو المذاهر هذا اللي كتلة ما يولا كلن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحمد عبد القادر يرو أحمد صادق تي في عالمي الصومالي كابل بيدبو وطاي داوضي الوركي واتكال السعوتين استوديها صومالي كيبل وكولي هاي مقالة لندن وانغينتا انيقو نظارا يدي للسعوتيني انتان مركلة كل ما ينو ميلكستو اتشوكتان وحان اذي كرافينا سيدايو نبت قليو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.